Waxaanka waxa lagu gali doonaa 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa Dhoobley ilaa Beled Xaawo. Waxaan u fadhiisan doontaa gobollada arday tiradooda lagu qiyaasay 36,143. In ka badan 36,000 oo arday ayaa saaka si siman ugu fariistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee fasalka 12 gobollada dalka oo dhan marka laga reebo Soomaaliland iyo Puntland. Halkan oo iskoolka Kowda Luuliyo oo ka mid ah goobaha Muqdisho ay saaka ardaydu imtixaanka uga fariisanayaan, waxaa si rasmi ah imtixaanka ugu daafuray Ra'iisul Wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Waxaa kormeerka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji. Wasiirka ugu horeyn la hadlay ardada ayaa ku booriyay inay dadaalaan, waxaana macalimiinta kula dardaarmay inay ilaaliyaan waajibaadka laga saaray imtixaanka. Maamulayaasha iyo macalimiinta waa dardaaranka ugu xoogga badan dadka la rabo, dadkaan u jeedinayno. Waxaa weeye mustaqbalkii ummadda ayaa gacanta ku haysaan, ardaydii Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haysaan. Waxaan kula dardaarmaynaa in si cadaalada oo aan lahayn laablaab iyo isdabamarin aad ii sheeg arrintaas aad oga soo dhalaashaan. Alqish man qashana falaysa minna, uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ammaana haysaan, ammaanadaas si wanaagsan aan gudutaan. Horena waa idinkula dardaarannay, mar labaadna waa idinla dardaarannay. Maantana waxa waaye maalintaas annaga keliyaan markaan idinla dardaarmaynay, laakiin maanta meedihan dardaaranka aan idiin marinaynaa. Macalinka ardayda qishka u fasaxa waxaa weeye ardaygii dadaalay oo habeenkii soo jeeday oo ii sheeg intaasoo dhan juhdi soo bixiyay ayuu cadow ku yahay. Dhankiisa, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo daafuray imtixaanka ayaa waxa uu xusay in ardayda sanadkan u fariisanaysa imtixaanka dugsiga sare ee shahaadiga ay ka badan tahay ardayda sanadkii hore u fariisatay, waxaana taas uu ku tilmaamay guul iyo ifafaalo muujinaysa sida ay dadka Soomaaliyeed hadda ugu soo jeesteen waxbarashada. Markaad eegtid 2017 ilaa hadda, sanad walba waxaa soo kordhaya ardayda fasalka 12 imtixaanka u fariisanaysa. Waxay ka turjumaysaa dadaalka dowladda iyo shicib aan ku wada jirno, iyo waalidiintu inay rabaan caruurtoodii inay iskuulka u diraan, dowladdu taagto meel ay dhigtaba ay u dadaasho in daayirta Soomaaliyeed wax bartaan. Taasaa ka markhaatiya amnigana uu soo kordhayo, nabadgelyadii soo kordhayso, lagu soo hiranayo iskuulkii iyo waxbarashadii, ardayga inuu waxbarasho 12 galaas ah dhammaysto, dabeedna ku hirdo hadhow jaamacad inuu galo, mustaqbal samaysto, dalkiisa wax kusoo kordhiyo, horumar uu gaaro dhammaan ahaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiiba. Haddaan gacmaha isqabsanno, aqoonta iyo maskaxda dhisno, waxay noqonaysaa guul dhammaanteen inoo soo hoyatay. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa sidan oo kale imtixaanka u qaadayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana sanadkii ugu dambeeyey la xasuustaa inay tiro badan oo arday ku dhaceen, kuwaasoo intooda badan kasoo jeeda gobolka Banaadir. Shams Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.